تيجي يا ابو حماد هنا لا اديك المفروض يغسل ضربه بسم الله ان مانتو تاريخو تاهي 16 بشه شنات 2020 ان وحانو جوغنا امر اي محكمه دغوبل كبنادر سو سارتي كاسو بربورين اي بابين قلب ماندوري اي ماندوريال ان تحرع ورقه سمديدو تاهي ان قا بعد اسلاش بعد اسلاش كون افر بقلباتن اي سغال اسلاش 2020 كون تاريخيسن 16 بشهناد 2020 ujeedadeeduna ahayd codsi fasax burburin qalab maandooriye kaas oo kasoo baxay xafiiska taliyaha qaybta baarista dambiyada CID anagoo ah xafiiska xeeraliyaha guud ee qaranka una taagan mar walba cadaalad iyo in la waafajiyo cadaalada ee wax walba sharci ka soo horjeedo waxaan maanta goob joog ka nahay burburinta iyo baabiinta qalabkan iyo daraagiskan qalabkan iyo daraagiskan oo ka kooban hal digsi oo santel steel laguna kariyo calaq ah 14 jiirgaan oo buuxda oo calaq ah 10 jiirgaan oo shaqadii lagu hayay oo faaruq ah 3 fuusto oo calaq ah oo buuxdo iyo nus kiilo xashiish ah jikadii lagu karinayay calaq ah iyo computer laptop ah mid ciladaysan iyo mid fiican intaba intaas ayaan baabiin doonaa adan saxaafadana waxay naga ahaan doontaa marag iyo markaati sida aad aragtaan oo indhihiina aad ku aragtaan waxa halkan ka muuqda maanduuriye la rabay in shacabka Soomaaliyeed lagu fidneeyo oo dhalinyarada yar iyo weynba aan waxba ka reebayn waxa kale nasiib darro ah shaqsiga hawshan ku dhex jiray wuxuu ku sameynayay gurigiisa dhexdiisa iyo ilmihiisa waa arrin aad iyo aad u nasiib darro ah waxa halkan ka muuqda inuu qofna ka naxayn oo bulshada qaybeeda kala duwan iyo xataa qoyskiisa isugu naxay marka arintan waa arin aan aad ugu faraxsanahay waa wada shaqayn ka dhacay ismaamulka degmada Wadajir taliska booliska xeeralinta dhammaan shacabka degmada Wadajir oo iskaashaday ayaa arintan ku guuleystay waxaana mar labaad iyo mar koowaad iyo saddexaad buu ku mahadcelinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay arinkan foosha xun oo lagu haya gurigan ka mid ah degmada Wadajir oo aad aragtaan in calaqan uu yahay 3 fuusto 3 xiraalintu sheegtay dhowr jirgaan oo ay ka buuxaan calaqi iyo 10 jirgaan oo lagu shaqeynayay arrinkaas runtii waa arrin aan rabno inaan uga digno qaybaha kale dadka kale ku hawlan hawlahaas sidaad mar kale u jeedaan waxaan maanta isugu nimid degmada Wadajir waaxda xalane gurigan waa laga soo waramay wuxuu ahaa iyo agabkan lagu sameeyay oo maandooriyahan lagu sameeyay sida u jeedaan waa jirgaamadii kuwan waa kuwi wax ku jireen kuwa waa kuwi faaruq ahaa halkana waxaa yaala fuustooyinkii uu saasoo kaleeto ku jiray howlgalkan wuxuu dhacay shalay oo ahayd 15kii bishii May 2012 yaa ciidanka booliska Soomaaliyeed waaxda la dagaalanka muqaadaraadka iyo hoos tagta hoggaanka baarista dambiyada ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka howlgalay iyo qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iskaashanaya howlgalkaas wuxuu kusoo dhamaaday si guul falilaahi alxamdu u jeedaan wax maanta meeshan aan kusoo bandhignay meeshan gurigan wuxuu ahaa guri calaq lagu sameeyay islamarkaana looga geeyo degmooyinka kale ee ku hareereysan degmada looga iibgeeyo ahaa bil ramadaan aan ku jirnaa diinteennu way caddaysay iyo shuruuc dalka u taala maandooriyuhu mansabka uu ka taagan yahay ummadda dhexdeeda saasoo kaleeto waxaad dareemi kartaan in dambiyada oo faktorka ugu badan ama qodobka ugu badan ee dambiyada inay dhacaan sabab u noqdo maandooriyaha kamida haday noqon lahayd kufsiga haday noqon lahayd dhaca haday noqon lahayd wax kasto amni darro waxa sabab u ah maandooriyaha sidaas daraadeed waxaan gaarsiinaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan qaasatan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo degmooyinka xaafadaha ka warhaya guryaha saas oo kale taa lagu sameeyo inay si fudud ula soo xariiraan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo u taagan dabargoynta iyo ciribtirka falalka noocaan ah waxaan uga digaynaa dhalinyarada oo iskooladii ka seegsegay sababaha maandooriyaha awgiis dhalinyarada cid walba oo og meel lagu sameeyo inay ciidanka ula soo xariiraan saldhigga kugu dhow aad bixinta geyso una sheegto guryaha arinta noocaan lagu sameeyo wixii intaa ka dambeeya waxaan rajaynaynaa sida aan ula dagaalno dambiyada caadiga ah in ciidanka booliska Soomaaliyeed hay'adaha ammaanka iyo dhammaan dawladduba ay mowqif cad ka istaagto in falalka noocaan la soo ciribtiro
وانودا ماذي أقولك بربرينتا واركتان لابتي ولا سودة شيء وانودا ماذي وبربرني لابتي وحمشي علي عرقي فستوين كي يترجمدي يوحي حير عليها إيش أتفضل وبربرني بركان قصمني ولا دادي ولا عرب تري بس مرضى مع الله استعماله أكسبتكم حكم إذا دكسيدي وحلوجو بي إيجانا حكور رجينا هيدا باريس دمبيدا واحد قالك مقاطرات كور بسوي رجسي هيدا نكور رجينا وحكلو حسيت مظن هذا السنة ياشي أفرتها متكم إذا عبد قادر عبد الله محمد وأفريتو بتشير سياس دراد المحكمة ده شرفت له ويسيد يسيم الدام وكيري هاي الدادي إم بيو تبيريتا مزورد الدم بقادست ما دام وكيري هاي محكمة شرفت له ويسيد يستي صدق هذا إذا السنة كله أيام كوري جنين قابتي حق ولا هاي اللي وريجي هذا ما سنتين السلام عليكم ورحمة الله